ciidamada dalka Burkina Faso ayaa sheegay in ugu yaraan 10 askari ay ku dhinteen halka ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 50 askari oo kalena kadib markii weerar lagu qaaday magaalada Chibo oo ku taala dhinaca qoyiye ee dalkaasi. Ciidamada ayaa sheegay in weerar argagixiso lagu qaaday saldhigga guutada 14aad ee ku yaala magaaladaasi xilli muddo 3 bilood ah ay go'doomin ku hayeen kooxaha Islaamiyiinta ah ee dalkaasi ka dagaalama. Khasaaraha hordhaca ahi waa 10 askari oo ku dhimatay dagaalka iyo ku dhawaad 50 askari oo kale oo dhaawac ah, kuwaasoo la daweynayo, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ay dowladdu ka soo saartay dhacdadani. Ciidamada ayaa sheegay in ay kooxaha weerarka soo qaaday ay ka dileen ilaa 18 qof intii lagu guda jiray howlgalkaasi ay ciidamadu sameeyeen, kaasoo ilaa haatan socda sida la sheegay. Mas-uuliyiinta ciidamada ayaa dalbaday taageero dhinaca hawada ah oo ay dowladdu u fidiso. Ilo dhinaca ammaanka ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in kooxda weerarka ku qaatay saldhiggu ay subaxnimadii hore madaafiic ku garaaceen xerada iyo in weliba goobo kale oo istaraatiiji ah oo magaaladaasi ku yaala ay ku garaaceen madaafiicda. Shacabka ku nool magaaladaasi Chibo oo gaaraya ilaa 30,000 ayaa go'doon ku jiray muddo 3 bilood ah, iyada oo kooxaha jihadoonka ahi ay qarxiyeen bambooyin isla markaasina ay xireen wadooyinkii aagaasi. Khadir.